waxaan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba waxaad ku soo dhawaataan warbixintan oo aan uga hadlayno shirkii fashilmay iyo khilaafka madaxda soomaalida. Ka horse intaanan warbixinta u gudagelin, muuqaalka like saar si uu niyad noogu noqdo mar walbana aan u soo badinno warbixinada caynkaana, siina sheer gare si uu saaxiibo badan u sii gaaro. Waad mahadsantihiin. maalmo madaxda Soomaalidu soo fadhiyeen oo maanka lagu wada hayo waxa ka soo bixi doona beesha caalamkuna isfahan ku baaqaysay, maanta ayaa lagu kala booday natiijo la'aan. Kulanka beesha caalamku qabanqaabadiisa lahayd ayaa la doonayay in xal looga gaaro doorashada waqtigeeda dhaaftay. Markii nin walba meel istaagay oo tanaasulkii la waayay ayay ka badin weyday in la kala dhaqaaqo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mas-uuliyadda burburkaasi shirka duusha u saartay Jubbaland iyo Puntland oo laf dhuun gashay ku noqday madaxweynaha dalka. Saciid Cabdullaahi Danay iyo Axmed Madoobe ayaa bir u dhigtay dowladda federaalka qodobo ay doonaysa inay marsiiso labadaasi nin, oo shakuusan ku jirin haddii ay qodobadaasi qaataan in horey loo socon lahaa. Madaxweyne Farmaajo ayaa marar kala duwan ka tanaasulay qodobo ay cabasho ka ahaayeen Danay iyo Madoobe, balse iyagu hal qodob weli kama aysan tanaasulin. Dowladda federaalka Soomaaliya oo rabtay inuu dalku aado doorasho qof iyo cod ayaa waxaa isbaare u dhigtay arrintaasi labada hogaamiye ee Jubbaland iyo Puntland, kuwaasoo si cad u yiri ma dhici karto codsadeyna doorasho baarlamaaniya sida uu sheegay wasiir Dube. Dowladda federaalku waxay sheegtay in labada nin waa Danay iyo Madoobe ay codsadeen arrimo badan oo aan suurtagal ahayn. Madaxda Puntland iyo Jubbaland waxay keeneen shuruudo cusub ay ka mid ahayd in baarlamaanku uu shaqada joojiyo, madaxweynuhu awooddiisa dastuuriga u wareejiyo, xukuumadda ay noqoto magacyaal, ajaanibka door ay ku yeeshaan talada dalka, iyo in shaqada laga fariisiyo taliyayaasha ciidamada qalabka sida arrimahaasoo marka la isku wada geeyo la micno ah dowlad la'aan. Markii uu noqday halbacaad lagu lisay dhammaanba dadaaladii ay sameynayeen dhinacyadii isxilqaamay ee kala ahaa madaxweynaha dalka, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, madaxweynayaasha maamul goboleeda ee hor socodka ah, odayaasha waxgaradka, culimada Soomaaliyeed, haweenka danaya siyaasadda, ganacsatada, saaxiibada beesha caalamka, si ay madaxda Jubbaland iyo Puntland ugu qanciyaan in ay ogolaadaan in dalku doorasho aado, ayay iyagu istaageen tayada mooye Tiina Diidney. Halkaasi markii xaalmarayay xukuumadda federaalku waxay ummadda Soomaaliyeed la wadaagtay in labada hogamiye ee Puntland iyo Jubbaland aysan rabin in dalkaana ay doorasho ka dhacdo, taasoo asaaskeedu yahay heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo isfahankii 16-kii Febraayo ee Baydhabo. Waxayna wax laga xumaado ku tilmaantay in labada hogaamiye ee Jubbaland iyo Puntland ay noqdeen jid iyo jahadiid aan doorasho ogolayn. Xukuumaddu waxay maanta u caddaynaysaa ummadda Soomaaliyeed in labada madaxweyne goboleed ee Puntland iyo Jubbaland aysan rabin inay dalkan ka dhacdo doorasho uu aasaaskeedu yahay 17-kii Sebtembar iyo isfahamkii 16-kii Febraayo. Waana wax laga xumaado in labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland ay noqdeen jid iyo jahadiid aan doorasho ogolayn. Wasiirada ka tirsan Puntland iyo Jubbaland ayaa si wadajir ah warbaahinta ula hadlay, waxayna jawaab ka bixiyeen warka ka soo yeeray dowladda federaalka Soomaaliya, kaasoo ahaa in fashilmay shirki Muqdisho labadaasi maamul la ay sabab u noqdeen. Puntland iyo Jubbaland waxay beeniyeen eedeynta dowladda federaalka ee la xiriirta in madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay diideen in dalku doorasho aado isla markaana uu fashilmay shirki Muqdisho. Wasiirada labada dowlad goboleed waxay sheegeen in uusan fashilmin shirku, balse madaxweyne Farmaajo uu diiday inuu awoodda wareejiyo maadaama muddo-xileedkiisu maaday. Waxaa lagu kala yimi in shirku waxaa lagu soo xiray oo madaxweynaha xilligiisu dhammaaday ku soo xiray in la soo kala nasto oo la soo kala tashado. Hase yeeshee, cabaarka bacdi waxaa soo baxay inuu qabtay shir jaraa'id ninka ugu magacaaban waafaafinta dowladda xilligeedii dhammaaday ee federaalka ah, Dube, uu leeyahay shirku waa fashilmay. Taas waxaan u caddaynaynaa ummadda Soomaaliyeed mar labaad iyo beesha caalamkaba inaanu jirin shir ay og yihiin dowladahaasi labada dowladood oo fashilmay ee uu shirku sidiisii loo yahay oo nasasho lagu kala maqan yahay. Dubena waxaan odhan lahaa goodka lagu cadaabyow muxuu goo uu been sheegay. Qodobada la isku mari waayay ayaa waxaa ka mid a in beesha caalamka ay damiin ka noqoto heshiiska fulintiisa, ayna damaanad qaato in guddiga doorashooyinka la bedelo, in furitaanka shirkaasi laga qaybgeliyo saamilayda siyaasadda sida madaxweynayaashii hore, musharaxiinta iyo guddoomiyaasha labada aqal. Madaxweyne Farmaajo wuxuu ku adkaystay in gadaal laga dhisa maamul goboleed aysan qayb ka noqon doorashadiisa Jubbaland. Jubbaland iyo Puntland ayaa soo jeediyay in ra-iisul wasaaraha loo dhiibo qabashada doorashada, wuxuuna madaxweyne Farmaajo diiday in uu wareejiyo awoodda
أمني يا مامل دورة شو دنا يا مدوبة وضدك بدن كيسة أمن سيني هنا حمبار سيني هنا دناشي شيء أيا الله صار إيدا هنا ديدي هنا ذلك النوع دورة شكرنا عضو فشل كشركة ما تحت الصومالي ده يا فرحت قلنا يا قوة ديدا دولتني ماذا ذلك أنا هذا كاه إيجيس كبرية أفريقيا دعاء هدي ما أنت لك هالبودي ضدك ترحب بحياة سياسة ذلك وحي أمن سيني إن شير دنبو كل جود كي هنا ما تحت الصومالي ده إسوس هو الفريسان دورين لقب مارمانا إن قنا يسئن لهلا شيشية كلا دح جلا معارك دولادة فدرالك يا سود ويقود بدأ يديد بنتلان يجبلان يقود دولادة فدرالك كوي إذا يئن أي وضع وحن صورت جلا هين.